qaliyaha ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa ku soo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyadoo ay kormeerro ku soo sameeyeen isaga oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fariisimo uu ciidanka cirka ee waddankaasi ku leeyahay deegaanka Gudi Addis Ababa ayaana walaac ka muujisay imaatinka ciidamada Masar ee waddanka Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay ciidamada waddanka Itoobiya inay ku sii sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya kana sii mid ahaan doonaan kuwa nabad ilaalinta. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa ujeedka safarka taliyaha waddanka Itoobiya iyo sababaha ay Soomaaliland u imanayaan saraakiishan sarsare? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidamada waddanka Itoobiya General Marshal Burhani ayaa safar indha-indhayn iyo kormeer ku yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo warar lagu kalsoon yahay inay sheegayaan saraakiishan uu hoggaaminayo taliyuhu inay ku soo wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo taliyaha ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Gudi iyo ciidamada cirka ee Itoobiya ay ku leeyihiin fariisin militari oo muhiim ah. Saldhigan iyo kuwa kale oo ku yaala deegaanka Soomaalida ayaana ila wareedyadu waxa ay sheegayaan inay dowladda Itoobiya soo dhoobayso ciidamo kala duwan oo militari ah, kuwaasi oo u babac dhigaya xiisadan haatan ka dhexaloosan Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya. Fariisinka ciidan ee uu soo kormeeray General Marshal oo ah taliyaha ciidanka waddanka Itoobiya ayaa taariikh guuleed ku leh 1977-dii oo ay fooda istareen Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay u arkayaan Itoobiyaanku goob istaraatiijiya aadna muhiim ugu ah in la wajaho haatan xaaladaha ka taagan geeska. Saraakiisha sare oo dardar gelinaya nidaam difaaciyeedka waddanka Itoobiya ayaa ila wareedyadu waxa ay sheegayaan inay ku soo wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, waxaana ay la kulmi doonaan dhigooda Soomaaliland, iyagoo oo ila wareedyadu ay sheegayaan hordhac ah haatan ay warbaahinta xuquuqal helaysa inay kala hadli doonaan laba qodob, waxaana kowka sidii iskaashiga ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Itoobiya loo dardar gelin lahaa iyo sidii laysaga difaaci lahaa gaashaan buurta haatan jaanta isla helay ee Soomaaliya ay horkacayso oo ay haatan ku soo biirtay waddanka Masar. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan geeska ka socda ayaana keenaya inay Soomaaliland iyo Itoobiya militari ahaan isu dhuun daloolaan, sida oo kalena aad isugu dhoweedeen dhinaca xogaha iyo difaaca aragtidooda iyo heshiiska ay ku midaysan yihiin, iyadoo saraakiishan ciidan ay la socoto siyaasiyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, kuwaasi oo la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sidaan fariin ka timi Addis Ababa, taasi oo lagu muddeynayo heshiiskii is-afgarad ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ay wada galeen 7 bilood ka hor waqtiga loo beddelayo heshiis rasmi ah iyo goobta lagu kala saxeexan doono. Kanina waxa uu noqonayaa qorshaha labaad ee saraakiisha tan iyo sidoo kale diblomaasiyiinta waddanka Itoobiya ka socda ee la filayo inay Soomaaliland soo gaadhaan maalmaha fooda inagu soo haya ay u socdaan. Addis Ababa ayaa walaac ka muujisay iskaashiga militari ee ay yeesheen Soomaaliya iyo Masar iyo ciidamada waddankaasi inay ka mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya ku sugan. Xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud oo doonaysa inay ciidamada waddanka Itoobiya ka baxaan kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadkan 2024 ayaa dowladda Itoobiya ay ganafka ku dhufatay, waxana ay sheegtay inay ka sii mid ahaan doonto ciidamada nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya ku sugan oo aanay Soomaaliya dooran karin waddanka ciidamadu uga imanayaan iyo kan aanay uga imanayn. Hase yeeshee ay arrintaasi tahay talo u taalo waddamada Afrika ku midaysan. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa tan iyo markii heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya waxa uu heshiisyo la gelayay dhinaca difaaca militariga ah waddamo tiro badan, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta ka dambaysa iyo waxa ay ka bedeli karaan safgaradkan. Ilaa iyo haatanna xukuumadda Muqdisho ka arrimisa ayaan helin xalkii ay kusoo afjari lahayd heshiiskan safgarad. Dariiqa saxda ah ee Muqdisho ay kaga hortegi karto waddanka Itoobiyana maaha heshiisyo militari oo lala galo waddamada deriska iyo kuwa Afrikaanka, balse waa jaanis ay lumiyeen sida uu soo noqonayaana ay adag tahay oo ah Soomaalidu inay ka wada hadasho meel la isla dhigto siyaasadda ay ku kala duwan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka ka socda ayaana u muuqda kuwa colaad hor leh dhalin kara. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.